maxkamadda gobolka gabeel ayaa maanta xukun ku rirtay eedaysanayaal ku eedaysnaa mukhaadaraad kala duwan oo isugu jira sida khamri, xashiishad iyo kiniinada lagu sakhraamo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka gabeel cabdikariin cumar cabdi ayaa halkaasi ka akhriyay xukunadii ku dhacay eedaysanayaashaasi. maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilayaasha kalaa xiis ismaaciil ibraahim ina caashe maxamed 28 jir, cabdilaahi maxamed cali ina kooskana diid 7 jir, mustafa axmed xasan ina caashe maxamed 30 jir, midkiiba 3 sano iyo 5 milyan oo loogu xukumay qodobka 4aad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. eedaysanaha saddexaad waxaa u gaara qodobka 3aad oo u galay gobolka maroodi jeex, kaasoo loo soo wareejiyey gobolka gebley. waxaana maxkamadda qodobka 3aad kaga xukutay 6 bilood, kaas wuxuu ku noqonayo 3 sano iyo 6 bilood iyo 5 milyan oo ganaax. guddoomiyaha maxkamadda gabeli iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka gabeli iyo taliyaha saldhigga amnimada Togwajaare iyo weliba xeer ilaalinta gobolka gabeli ayaa goob fagaaraha si wada jira ugu gubay dhammaan mukhaadaraadkii halkaasi lagu soo qabtay, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka madaxa sidatan: inaanu ku gubno kuna daadino khamrigii aanu ku xukunay eedaysanayaal badan oo ku jira xabsiga gobolka gabeley, kuwaasoo lagu soo kala qabtay waxyaabahanina hor yaalla ee kala noocnooca. saddexdii bilood khamrigii la qabtay iyo qaar hore u yaallay iyo xashiishadii iyo kuwii u dambeeyey maanta la xukumay, saddexdii nin u dambeeyey maanta la xukumay, inta kale rag iyo dumar ay ku jiraan xabsiga, waxaanu daadin doonaa khamrigii iyo xashiishadii iyo kornabyadii wixii dhaqan xumada ahaa ama maandooriya ahaa ee halkan aanu ku qabannay. runtii waxyaabahaasi waa waxyaabaha bulshada aafada ku ah. maxaan ku idhaahdaa, dhaqankeenna suuban iyo diinteenna islaamkaba ka horjeeda waynan maaragtay diin ahaan iyo dhaqan ahaan midna aynan u ogolayn dalkeenna iyo dadkeenna lagu fasahaadinayo weeye. oo runtii dad iyagu dhaqan maaragtay dhaqan ka xumaaday, anshaxi ka xumaaday, oo risaaqad xalaala inay doontaan ay maaragtay fahmi waayey ay waxaa waddanka soo geliyaan. maadooriyi wuxuu iskugu jiraa 488 liter oo khamri ah, 3 kilo in ka badan oo xashiishad ah, qalabka loo isticmaalo galmada iyo dhaqan xumada oo shareecadeenu aanay ogolayn, dhammaantood halkan baa lagu gubayaa. maanta halkan waxaan u nimi inaanu fulino qodob ka mid a qodobada xeerka dagaal mukhaadaraadka, kaasoo sheegaya in la gubo dhammaan khamrigii lasoo qabtay. khamriga halkan hor yaalla muddo ilaa 2 bilood ah dhexdood ayaa la ururinayay ilaa rabdaantii ilaa iminka, muddo dheer maaha. khamrigaa lasoo qabtay waxaa lagu soo qabtay eedaysanayaal fara badan, kuwaasoo maxkamadda lahor keenay. dhammaan eedaysanayaashaasi maanta waa xukunsanayaal, waxaanay ku jireen xabsiga gabeley ayay ku jiraan. waa bade telefishinka badda cas wacha